runtii muhiim ma aha inaan magacyada hadda hoggaanka al-shabaab idii tuxaamaan idii tiriya, laakiin hoggaanka al-shabaab ayaa howlgalkaas lagu beegsanayay, waana ay socon doonaan runtii howlgallada noocan oo kale ah. Dalkan Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ayaa iskale hal hoggaan ayaa ka jira oo ah dowladda Soomaaliya. Marna ma ogolaanayno in kooxo nabadiid ah sida argagixisada al-shabaab oo kale ay dalka ku sii nagaadaan. Hadduu Ilaahay idmana saad la socotaanba, howlgalladan loogu magacdaray Indian Ocean way socon doonaan ilaa dalka guud ahaan laga xorayn doono kooxahaas nabadiidka ah. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan idiin sheego runtii in ciidamada AMISOM iyana ay tegi doonaan hadduu Ilaahay idmo magaalada Buule Burde, waxaana halkaas ay gaarsiin doonaan 280 tan oo raashin ah oo dowladda Jabuuti ay noogu deeqday. Waxaa loogu talagalay ilaa 5,000 oo qoys in raashinkaas iyo gargaarkaas la gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa in saacadaha soo socda iyo wakhtiga soo socdaba ay magaaladaas gaari doonaan si dadka dhibaatada looga dulqaado.